ayadoo wax ka yar 48 saac ay ka dhiman tahay bisha barakeysan ee Ramadaan. Ay hadane wax aanan diyaar garow ballaaran laga dareemaynin suuqyada lagu iibiyo adeegyada muhiimka u ah isticmaalka bisha barakeysan ee Ramadaan ee magaalada Muqdisho. Shacabka ayaana xilligan ahayn kuwa laga dareemayo diyaar garow aad u badan marka laga reebo dad aad u yar oo iyagu adeeganaya Ramadaanta. Sababta ayaana lagu sheegay in shacabku uu saameeyo cudurka safmareenka ah ee dunida faraha ba'an ku hayo oo dalkeena dartiis xayiraad loo saaray, iyadoo markii hore bulshada waqtiyadan oo kale lacaga looga soo diri jiray dibadaha balse aysan jirin hadda meel lacag laga soo diri karo adduunkuna uu kala xirxiran yahay. Waxaan gataa alaabtan dukaankaanaan gataa. Meeshaanaan joognaa waxa weeye hadda suuq male, isku diyaarintii hore oo laysu diyaarin jiray soonkana ma jirto. Saasna waxaa keenay jirro iyo maaragta oo la cabsanayo dadku dadkii ka cabsanayo iyo maxay ahayd magaaladan beesa oolba. Marka waa iska fadhinaa alxamdulillaahi wixii Ilaahay ka dhigaan arkaynaa, soonka baqaybku la yimaadaan arkaynaa, ummaddana waxaan leenahay caafimaad Allah siiyo. Bismillaah maasha Allah waa la adeegan jiray, bardhada la qaadan jiray, basasha la qaadan jiray, bagaashka la qaadan jiray, saliidda, raashinka, ilaa qoraxda ka dhacdo ilaa waa uu ka baryo waa dadku isku saaraa jireen oo shaqadu waa socon jirtay. 5 maalmood oo aan soon intaan la gaarin 5 maalmood ka hor shaqada waa socon jirtay. 5 maalmood oo soon ka dambeydana shaqada si caadi ah u socon jirtay. Laakiin hadda waxay ka bedelan tahay maalmihii hore oo kale maba jirtaba hadda. Dhaqdhaqaaq male suuqu saasaa dadku wax gadaa maahan dad kale ma joogaba. Miciishada daruuriga ah ee dadku ugu isticmaalka badan yihiin ayaa ah waqtigan kuwa iyagu sare u kac laga dareemayo wala uusan badnayn, balse ganacsatada qaar oo aan la kulmo ayaa ii sheegay in farqi weyn u dhexeeyo dhanka diyaar garowga bulshada soonkan iyo kuwii hore. Cudurkan anakii waxaa taa saameyn uu yeeshay iska dhaaf inuu oo dadkii kastamarka ku yeeshay saameyn wuxuu ku yeeshaba dadkii ganacsatada waayo anaka waxyaabihii noo soo degay hadda badanaa kadib kala soo bixi karna soo maali dhibeeba nagu noqotaba. Alaab badan hadda naga xayiran Soomaa. Bishan way ka duwan tahay bilihii horeeto. Waayo bilihii horeeto macnaha dadka caadi iskaga adeeganaya Soomaa. Macnaha bishan dadku waxay dhahayaan Ramadaan la gaaray camal. Labo qofka hal adeeg qaadi jir, labo adeeg uu qaadanayo macnaha. Soo macnaha Ramadaanka waxay isdhahayaan dadka cudura jiro, haddana waxay isdhahayaan way qaaliyooba ay waxay isdhahayaan Soomaa. Marka hal mar waxay dhahayaan la isku wada qaadanayo. Inkasta oo beledku kala xiran yahay, haddana dadku sidii wax u heli jireen aynan wax u helin adduunka lacagihii looga soo kala diri jiray ayay kala joogsadeen. Haddana alxamdulillaahi wixii Ilaahay ugu talagalay way baxaan oo waa la qaataa. Ramadaantii hore ayaa fiicnay. Anigu waxaan iibiyaa sanjibiisha iyadoo qoyan, iyadoo qallalan oo nool oo sidaana, iyadoo shiidan. Maaragtay qorfaha iyo heelka xilligan oo kale markii la joogo soonqaadyadii hore dadka reer Muqdisho si aad ayay u adeegan jireen, balse xilligan ma ahan kuwa adeeganaya ama si aad u adeeganaya. Markii aad ku sugan tahay goobaha ee suuqa waxaa ku arkaysaa oo kaliya dad aad u yar. Ganacsatada ayaa arrintan inuu ku sheegay in ay ka mid tahay saameynta uu geystay cudurka safmareenka ah ee COVID-19 oo saameyn ba'an ku haya dalka. Marka aad ku sugan tahay waqtiyadan oo kale, suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho waxay indhahaaga qaban jireen dad badan oo mashquul ku ah iibsashada raashinka, adeega bagaashka iyo maacuunta, iyagoo ugu gol leh inay isu diyaariyaan bisha soonqaad. Laakiin hadda jawigu waa uu ka bedelan yahay midkii hore oo hadda dad aad u yar misana ah kuwa ugu ladan unbaa adeeganaya. Tani ayaana ka mid ah saameynta uu rabay cudurka COVID-19 oo kala xirxiray adduunka oo dhan. Fiir Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV.